kulanti wacan oo wanaagsan daawadaha dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen bajka youtube-ka caasimada channel waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah wareer mooha taariikhduna waxay ku beegan tahay 9/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiye dhoobo daareed iyo dagaalka dhacay boosaaso sidoo kale intuu barnaamijkana xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan dowladda soomaaliya oo gacanta ku dhigtay askari dilka geystay magaalada muqdisho qodobadaasi qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena xogdoon iminkana ku soo dhawaada sigii oo faahfaahsan wararka laga helayo magaalada muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada dowladda soomaaliya ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidamada booliiska gobolka banaadir oo xalay dilka geystay magaalada muqdisho askarigan oo magaciisa lagu soo koobay cabdulle ayaa waxa uu xalay degmada cabdiasiis gaar ahaan agagaarka xeebta liido uu ku dilay darawal mooto bajaajle oo lagu magacaabi jiray ismaaciil maxamed saciid dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhexgalay askariga iyo darawalkii mooto bajaajlaha taasoo keentay in askariga uu rasaas hubiyo mooto bajaajlaha askariga oo ka baxsaday goobta uu dilka ka geystay ayaa waxa mar dambe suurto gashay in ay gacanta kusoo dhigaan askar ka tirsan booliiska degmada cabdiasiis cabduqaadir yaxye faarax oo ka tirsan booliiska degmada cabdiasiis ayaa warbaahinta u sheegay in askarigaas iminka lagu haayo mid ka mid ah xarumaha laamaha amniga ee gobolka banaadir cabduqaadir yaxye ayaa tilmaamay in laamaha amnigu ay su-aalo weydiinayaan askarigaasi kadibna la qorsheynayo in la horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay sharciga ugu qaado askar ka tirsan booliiska gobolka banaadir ayaa ka baxsaday gacanta sharciga kadib markii ay magaalada muqdisho ku dileen qaar ka mid a darawalada mooto bajaajta waa taa daawada dhegeystay welina waxaan gudujinaa qaybihii hore barnaamijkeena xogdoon iminkana waxaan warbixin ka keenaa afhayeenka madaxweyne muuse biixi oo eedeen dusha kaga tuuray guddoomiye cirra waatan warbixin ku saabsan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland waadi ka mahad celinaynaa inaad su-aal jiibtaan inaad naga gudbisaan oo fariintan aanu halkan ka jeedin doono waxaan bahdiina saxaafadda aan maanta ugu yeedhay inaan la wadaago nuxurka hadal yaroo kooban oo ku saabsan arrimaha uu daaranyahay shirkan jaraa'id waxa 22-kii bishii tobnaad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahintii hadalka jeediyey guddoomiyaha xisbiga wadani hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyin ku socdaan soomaalidu waxay ku mahmahdaa makhraatina madal baa la dhigtaa masaajidna dhagax baa la dhigaa marka koowaad sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday doodiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban sababtu ay tahay xeerka doorashada xeer nambar 20-2001 qodobkiisa 18-aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka guddoomiyuhu wuu yaqaanaa wuu garanayaa laakiinse wuu u bareeray inuu iska indhatiro taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa shacabka dalka jamhuuriyadda soomaalilandna si cad ayay u yaqaaneen xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo lambar 2 guddoomiye cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne muuse biixi cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen xaasha haddii ay jirto taasi guddoomiye cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhiga laga doonaya hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayena dee shacabka soomaalilan siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaa u taallaa oo sheegi doonaa u malayn maayo sadde in dib loo rumaysanayo qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaanaya qof mas-uuli oranayo waay waxaa jirta beri ka mida beryaha ayaa 2 nin oo fardafuulka yaqaanay oo midkood aada u yaqaanay ay faan fara badan iyo beretan ay ku galeen in fardafuulnimada lagu kala dheereeyo oo lagu kala guulaysto waxay muddo hawshoodu socotaba maalintii dambe madalla waa loo qabtay maragna waa laysugu yimi meelna waa loo asteeyey iyadoo loo dhayaho ummaddii ay joogto oo shixinadan oo isku hooyaa oo lasoo xakameeyey golihii iyo madashii la keenay labadii ninba way koreen markii ay diyaargaroobeen ee siidhiga loogu dhiftay ayuu xawligii iyo butaacadii iyo sulaacadii midii uu booday markiiba wuu tegey oo wuu libdhay kii kalena faraskii wuu xaraamiyey xakamiina wuu ku qabtay faras xakamaa lagu qabtay oo lala dhacayo jeedalkii oo la xaraamiyeyna dee wax xaqiiqa inaanu dhaqaaqayn xawli aanu gelaynin
waa lagu kala baqoolay maalintii labaad ba madashii la isugu yimi ninkii faraskii xaraamiyay ee xakamaha ku hayay ee inuu farasku xawl galo u diiday ayaa goolhiikii imi wuxuu yiri hebel uu khiyaameeyayga mu badin dad baa goobta joogay oday odayadii kamid oo xeer beegtiya oo aad u garanayay xirfada fardafuulka iyo siduu xakamaha faraskii ugu hayay iyo siduu u xaraamiyay ayaa madashii ka kacay wuxuu yiri war ma adaan ninkii la khiyaameeyay haa buu yiri maxaa dhacay buu yiri wuxuu yiri faraskayga faraskii kala khiyaameeyay wuxuu ku yiri faraska waa adigii xakamaano ku qabtay xaraamiyay magaca wuxuu ku yiri cabdi geedi baa la yidhaahdaa war cabdi geedi ma tiide cabdi xaraamiyaa tahay buu yiri ninkaaga faraskii xawlina u diiday xaraamiyay ee xakamaha ku qabtay cabdi xaraamiyaa tahay runtii dalka jamhuuriyadda soomaaliland waa dal dimuqraadiya kusoo caana maalay hanaanka geedi socodka doorashooyinka xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa ka go-an oo ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan tahay in doorashada xilligeedii lagu galo in doorashadu ay inoo dhacdo ay qabsoonto in doorashadu aanay inaga baaqanin oo aanay dib inooga dhicin shacabka jamhuuriyadda soomaalilandna waxay diyaar u yihiin inay doorashooyinka galaan oo ay sidii u farayay waajibku ay doorashooyinkooda u galaan arrintaas beddelkeedana dowladdu waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta doorashooyinka waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta horumarka ninka horumarka diidan iyo ninka doorashada diidan iyo ninka dana kale leh intaba shacabkuna way arkaan xukuumadduna uma joojinayso hore ayaa loo wadayaa geedigii iyo hufnaantii iyo sidii qarankan loogu soo hagar baxay shacabka jamhuuriyadda soomaaliland ee sharafta badan waxaan u sheegaynaa oo aan cod dheer ugu sheegayaa inay dowladda ku garab galaan dadaalada horumarineed iyo dadaalada doorasho iyo dalkani sidii uu halka uu maanta marayo ee xukuumaddani soo gaadhsiisay ee xukuumadii hore keeneen inuu horooga sii baxo cid kasta oo ku howlan waxaan intaa ka baxsanna dalkuna uma joogsanayo dadkuna ma yeelayaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa hagaag daawadal dhegeystayaal waxaan isla soo gaarnay qabiihii dambe barnaamijkeena xogdoon iminkana qodobka xiga dna u gudubna waxa uu noqonayaa waxaa sii xoogaystay xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii maalin ka hore lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka puntland cabdixakiin maxamed axmed dhoobo daareed kaas oo ka taagan deegaano ka tirsan puntland arrintan ayaa waxaa ka hadlay culimmada waxgaradka iyo shacabka reer puntland kuwaas oo ku baaqay in xaaladda la dejiyo wax walbana miiska wadahadalka lagu dhameeyo iyo sida ugu habboon shacab weynaha ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa ka hadlay xilka qaadistii dhoobo daareed waxaana ay nasiib darro ku tilmaameen sifaha loo maray xilka qaadistiisa xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa aanan u adeegin shacabka Puntland islamarkaasna xilli walba ay ridaan guddoomiye walba oo soo mara baarlamaanka iyaga oo qaadanaya lacag la lusha sidoo kale waxa ay xadgudub ku tilmaameen in xilka laga qaado guddoomiyaha isagoo aanan kasoo hormuuqan xildhibaanada baarlamaanka waxaana laga weydiin eedeymaha looga qaaday xilka guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaaday iyo gaadiid dagaal oo wehlinaya ayaa gaaray deegaanka uu kasoo jeedo ee Xiingalool ee gobolka Sanaag sidoo isagoo la kulmay waxgaradka deegaanka kalena hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland dhanka kalena dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ku saabsan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiye dhoobo daareed waatan warbixin ku saabsan dagaal ayaa xalay waxa uu ka dhacay xafiiska shirkadda DB Weld ay ku leedahay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka ee gobolkaasi dagaalka ayaa u dhexeeyey laba ciidan oo ka kala tirsan maamulka Puntland lamana oga sababta keentay inay dagaalamaan faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxaya iyadoo saakinay ciidamo aad u fara badan oo kuwa Puntland ka tirsan ay isku gadaameen xafiiska shirkadda DB Weld ee ku dhex yaala gudaha dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lama oga sababta ka dambeysa dagaalkaasi waxa keenay balse arintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiisad ay ka taagan tahay guud ahaan Puntland taasoo ka dhalatay xilka qaadistii maalin ka hor lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed kaas oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool Sanaag iyo Ceen halkaasoo bannaanbaxyo waaweyn laga dhigay oo lagaga soo horjeeda xilka qaadista lagu sameeyey Puntland ayaa u muuqatay inay xiisad dagaal gudaha la gashay kadib 20 sano oo ay cagaha u taagneed madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dane ayaa la soo sheegayaa inuu ku fashilmay hoggaaminta maamulkaasi isagoona dhexdhigay shacabka Puntland dagaal iyo foodo aan dhammaad laheyna
madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu khilaaf adag kala dhaxay dawladda federaalka ee Soomaaliya waa hadag dhawaa dhigaysanta waxaan weeg barnaamijkii xubnaha kala socoteen page YouTube ka caasimada jana fadlan hadii page ku cusdeen subscribe ina soo raasay warbixinaan dambaa wala socotaan maasinadeen.